shadoodu iyo sida ayna u fikireynin iyo meesha ay taagan yihiin iyadana waxbaan ka dhihi doonaa. Innaga oo og saaka Itoobiya inay taagan tahay dhulka Soomaalida annagaa iskale, iyadana waan ka hadli doonaa iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed sida ay u yeeleen ay u bahdileen mustaqbalkoodiina ugu ciyaareen. 1948 iyo 1902 meelo kala bixiye waan u malaynaya gobolka ogaadeen qaybta reserve area iyo qaybtii ogaadeen labada qaybood iyo gumeystayaashu ay mar Itoobiya siiyeen. Kadib marka ay ku gorgortantay Itoobiya, gumeystayaashii reer Yurub ee waddanka Soomaaliyeed ama Afrika qaybsanhayay qaybtooda in la siiyo. Waqtigaa laga soo bilaabo ilaa waqtigan xaadirka, Itoobiya iyanagu ma aynaan heshiinin. Maxaan isku diidannahay? Waxaan isku diidannahay dal baan isku diidannahay oon isku haysanaa. Diin baan isku diidannahay, dhaqan baynu isku diidannahay, luuqad baynu isku diidannahay, midab baynu isku diidannahay. Oo midabku marka aan kulahay waa qaabka Ilaahay qofka u sameeyey, kii Afrikaanimada maaha. Intaas qodo baynu isku diidannahay. Dadka bini aadamkaana waxba mideeya. Itoobiya dhaqaninama midaynin, oo diininama midaynin, oo luuqadinama midaynin. Ma garanaya marka weliba intaa waxaan odhan dhul inay nagu haystaan. Dadka Soomaaliyeed marka khiyaariga ayaa mise yihiin qaar ka mid a garashadoodu ay siisay ee Itoobiya walaalaan ahay colaadii way dhammaatay iyo sheekadaas. Waa iska waa fikir jiib ah weeye. Qofka bini aadamka garashadiisa unbuu hadlaa, qofna laba jeer lama abuuro. Anigu fikirkan ka aaminsanahay baan idiin sheegaya marka. Ilaa waqtigan kada dagaal baa socday. Waayo uu socday, wuxuu u socday dagaalku intaa aan soo sheegay oo idil baynu Itoobiya isku diidanaa iskuna haysanaa. Taasa waxay kaliftay Itoobiya inagu inaan iskeeni weyno. Su-aal baa meeshan taala marka. Itoobiya maanta haddii aan Itoobiyanimada ogolaano maynoo ogoshay maya. Babalashin ahaan marka la yidhahdaa Soomaalidu waa qoomiyadda saddexaad ee Itoobiya ugu badan. Waxaa ka badan oromada iyo axmaarada. Qoomiyadda saddexaad weeye dhul ahaan haddii la yidhahdana waa qoomiyadda koowaad Soomaalidu. Waxaad ka garanaysaa baarlamaanka Itoobiya waxaa laga siiyey iyo xilalka Itoobiya waxaa laga siiyey, aad ka garanaysaa. Itoobiya waxay inugu marmarsoon jirtay dagaal baa dhulkooda ka socday iyo fikirka qofka Itoobiyaanku aaminsan yahayna waxaa weeye soon or later ama hadda waqtiga xaadirka la joogo ama had fogaata haday doonayso, laakiin Itoobiya inay ka goyso gobolka waa xaqiiq. Adigu fikirkaa doonta aamin, aad doonta adiga aamin, ama dadka gobolka degan baa qolo u badan tahay dheh. Oo haddii ay waxaan arkay oon dhegaystay dad Soomaaliyeed oo leh gobolka dadka jooga haddii ay xoroobaan oo Itoobiya ku xoroobaan ogaadeen baa u badan oo ogaadeen baana gumaysanhaya. Maxaa haddana igu jirta qof Soomaaliyeed oo leh qofka sidaa leh waxaad kala horeysaa 500 oo sano, marka waxba kama dhaadhicin kartid. Ilaa waqtiga dagaal baa socday. Dagaalka 77 baa soo dhacay, 64 baa soo dhacay, Axmed Guray baa soo dhacay, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan. Intaa Itoobiya dhul baynu isku haysanay. Waana taariikh, waa history iyo geography in loo dhiga ilmaha ilmihiisa jiilkooda inay ogaadaan ay tahay. Haddii ayna ogaanina dantaa bari doonta. Gobolka dadka degan markaanu soo laabto, hal halgan oo iyagu ay u madax banaanayeen ogaankiisa ay lahayn waxaa ka jiray halgankii ONUF. Ay gashay 26-27 mays adigu 30 wax dhima baahay socday 94 ilaa hadda waa 30 sano 30 years weeye, laba sano hadda ka jir 27 weeye. May waa 26-27 weeyaan inta ay ONUF dagaalka waday. Waxaan u malaynayaa shakhs walba oo Soomaaliyeed dhibaatadii dhacday waddanka wixii ka dhacay inuu la socday. Waxaa loo dagaalamayay wuxuu ahaa dhul Soomaaliyeed oo maqan Itoobiya in laga qaado oo dadkii Soomaaliyeed la mideeyo. Dadka Soomaaliyeed ee gobolka degan way isku tashadeen, way dadaaleen, awooddoodii way dadaaleen, iyaga oo marka ay dagaalka bilaabayeen ku xisaabtamahay inay Soomaali ka dhasheen, cidda ay garabka ka helayaan ay dad Soomaaliyeed tahay. Dhaawaca meesha ay geysan doonaan inay Soomaali tahay.
meesha ay taageero ka heli doonaan militarina inay Soomaali tahay, ciidan iyo hil meesha ay ka heli doonaan inay Soomaali tahay. Fikirka ay ku dagaalka ku bilaabeen kaas oo ahaa arinta waa isbedeshay. Waxay isu bedeshay arintii Soomaaliya baabi'isay ee dowladdii Geeska Afrika ugu xoog badnayd baabi'isay ee qabiilka ahayd baa gashay. ninka hooye iyo ninka iidoor iyo ninka Soomaalida kale wuxuu aaminay qabiilka meesha u badan waa ogaadeen waana daarood. kii daaroodna muxuu sii aaminay qayb ka mid ah ma wada dhahaya daaroodka qayb ka mid ah waxay aamineen dadka waddanka degan inay yihiin dad laandheerihii daarooda oo haddii kursi Soomaaliya laga helo kursiga Soomaaliya laga helo iyagu ay qaybtooda qaadanayaan si ayna arrintaas u dhicin bay waxay dagaal la galeen halgankii. dadka ugu badan ee dhibaatada geystay laba qolon bay ahaayeen ee jabhada u geystay oo qabiilka la yidhaahdo Majarteen iyo qabiilka la yidhaahdo Isaaq oo Idoora. Idooran walaalada waan ku ogaa oo cadow buu ahaa awalba, ogaadeen asxaanu ma hayni, Soomaalina cadow buu sii ahaa, laf uu dhabarka ku watay. cidda wax ka tirsanaya daarood baa ahayd, laakiin arrinta la yaab kalaba waxay ahayd Majarteen oo niman weliba daarood markii laga kablo lahaa dhaqan baa jiray waqtigii hore. taariikhda Soomaalida historiga marka laga hadlo, qofka Soomaaliga hadduu kusoo martay ama kusoo magangalo, ninku hadduu magantaa barin waayo ama marti gelin waayo, gabadhiisa lama guursan jirin. dhaqan ahaan lama guursan jirin gabadhiisa, because dhaqankii Soomaalidu ka baxay waa dhaqan soo jireen, welina waa jiraa dantadana xilligan waa xaadirkeena hadda joogno waa jiraa, laakiin magaalo unbaa la galay oo intaba isbedeshay. laakiin deniku gurnimadii iyo dhaqan xumadii iyo marti ka seexashadii iyo magan dilidii weli waa jirtaa Soomaalida, dhaqankeeda waa ka jirtaa. inta wax garanaysa ee weliba ay dhibaysa walaal xoolalaacin ku hadhay baa la yidhi xilkaska. dadka Soomaaliyeed marka arinta aan intaa marka waxa aan intaa uga soo hadlahayo waxa weeye intaa waxa aan uga soo hadlahaya arrintantada waxa weeye toqon qufacday meel laga jireen lama ogaalayo. dadkii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed isku haysay markii ay burburtay, dadka Soomaaliyeed heerkan inay gaadhaan oo colaaddu heerkan ay gaadho oo dhaqaale burburku sida heerkan u gaadho oo dowladnimadoodu heerkan ay gaadho maxaa sabab u ahaa? Waa su-aalaad u baahan tahay inaad isweydiiso. Number one, adigu akhrigaaga iyo garashadaada ha ku siiso kuwa siyaasiyiinta ee danta lahaa, waxay doonayo waa dheen. laakiin xaqiiqdu waxa weeye nin ogaadeen aad tahay Itoobiya aad cololowi colaadi ka dhexaysa idha aniga haddaa dooni, laakiin xaqiiqdu waxa weeye qofka garashada saaxiibka waa Soomaaliya, hadduu joogay meel kale hadduu joogaba dadka Soomaaliyeed heerkan ay maanta taagan wax gaadhsiiya waa Itoobiya. maana kuu qodobaynaya hadalkayga. hogaamiye kooxoodyadii Soomaaliya ka jiray, hogaamiye kooxood aan Itoobiya xiriir la lahayn ma jirin, maya ma jirin. hogaamiye kooxood aan xiriir la lahayn ma jirin. hogaamiye kooxood intuu kasoo qaatay aan Soomaaliya kusoo weerarin ma jiraan, maya. Allah waada beerka u dhimanin. waxay sameeyeen nimankii TPLF ahaa ee 30 sano waddanka xukuma hayay, waxay sameeyeen in ay dadka Soomaaliyeed ay ku yeeshaan chachusin ama select service waxa la yidhaahdo oo iyaga u shaqeeya. waxay ku yeesheen baarlamaanka dowladda Soomaaliya, waxay ku yeesheen wasiiradii Soomaaliya, waxay ku yeesheen shacbiga Soomaaliya, taas oo sababtay markii dambe ee heer walba ay kasoo gudubtay baarlamaanka Soomaaliya markuu u shiraayay inay Itoobiya dhex fadhiisato oo inu isloogeyn oo gabra u basloodo waryaha sidan maaha u dhayoodo qofku u saaraya sidii ilma yar caruura ilma yaroo dhashay marka uu hadal dhaho dhaha warya maxaad sidaa u tiri saa isugu gurinayo ku dhihi inay heerka gaadheen weyn isloogeyn.